السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي دقالي قاجعلا وإذن سلامي ميلو البقى الدنيا دا في ذكي جوكتان ومركلة إبلاشي نصراب تدون وإذن ودمو قالك لو عصوب إن أصحابتي ذا حواي مدوين كان وحنا عنتصب من يمسوك قلينين وأحيستين وأوقا مروا البكم انتي إيسو عنانتي نصر عنتو ذي يا ربنا عنت آوي إن ما أنت برد ذا يرتو وآتك وفضود آتك ونمعان بذن آكسو تورني إيدا إذن تصايا إن شاء الله سيدا أسميي سيدا عنتو ذلو شرح جرح تاوائلو مفانتين برد ذا آذي ومعان بذن تعصريا كدين كرتا إن عاف ماد واي جيبسي عادي أو سليد الودواي ويكا عاف ماد بذن تهي آذي نوغا معان بذن تها بقولكي بقول أني الزائدة أجعلهاي جيبسي أيضا سكميل حتى مقالا يعني فهانت مركة بردادان وحا أغا مار مكرتا إنا جيبسي عنتيد هدا إسعاتين يستو جيبسي قاني عيسيد سليديس بردادان هيلثي واي عاف ماد واي المها سيدو كالي آذي يقو في عانتهاي داو شو ناكسن سيدا أسميي يوحياويه آكسميي إسلا سعدو ناكسن. أصحابي إن برد يا سوقاتي أفرح بقوة وين إهواي سفي عن في عن في عن أو في عن أو صوت دقي يعني آد أدخ ما دام قلف كأنا كفي قربين أنا كأكوس مير ابن على قلف كذا آد أدخ نظيفي أيضا كر كذا قلف كذا بحيس كل اللي ينتشتش أما دي بعلي شماها لكن سسافي عن أسو نظيفي marka bardhada waan jarjaraya qaabkaas u jarjaraya halkii xabo bardho laba u kala jabinaa hadana jab walba laba u sii kala jabinaa adii halkii xabo bardhe ee buuxa ka dhigaa 8 jab ma fahamteen qaabkaas ku soo bixaysa marka oo afar gees ka amal ah ee saas waweynta hal roo inay ku ahaato hadhow si qurux kuugu noqoto ee dad baa la yaabi doono qolofkan bardhada lagu laga fiiqeynin waa maxay een qolofka bardhada Soomaalida badankeeda waa iska fiiqnaa anaga laakiin waxyaabo badan oo caafimaad ah oo idinkii idin ogeyn ayay leedahay qolofka bardhada ani ma idinku qasbaa mi idin dhahay qolofka cuna laakiin markaas sameysatiin kadib waa ka fiiqi kartin si easy ah waliba oo gacantaada cididaada ku fiiqi kartid aa idin tusaa hadhowti insha Allah laakiin waxay aad u fiican in qolofkeeda lagu cuno oo lagu isticmaalo sababtoo ah caafimaad badan ayay leedahay qofki ka shakisan oo isdhahay nasr maxaa waay bardhada caafimaadka qolofkeed ku sheegayso google gareya inta idin kugu soo qoraya inta google hada gelisid waxa ka arkaysa benefit ka leedahay ama faa'iidooyinka leedahay qolofka bardhada ogaan doonta waxa hada ku daraya filfil shiidan ama black pepper sidoo kale waxa ku dareena xoogaa saliid ah in hada olive oil aad u fiican tahay hadii aadan haysan saliid cadiid caadi ku darso oo guriga ku taalaha isdhibin waxa kale ku dareena cusbada shiidan hadii cusbada shiidan aadan haysanin cusbada Soomaali oo kuskuska waxa way kaliimo u qaadatun ku darso hadii kale cusbada shiidan ku isticmaal cusbo fiican xoogaa ku dar zaidna oga badin laakiin xoogaa dhanaan fiican inay yelatay ku macaan badan tahay hada cusbada ku yariist xoogaa ku cajabineysan faanta dhumka cunaysid laakiin cusbo qiyaas ee ku dar kadib weelki aan ku rida ayaa sas ugu gadgadinaya yani waa isku walaaqaya qaadimo isticmaala weelka ku gadgadina hadaa rabtid gacantaada oo nadiif ee waa ku walaaqi kartaa hadaa rabtidna sidaana u gadgadin kartaa si fiican ee isku dhex galeysa cusbada filfisha iyo saliida waan dadamin oo hadda cusbadeeda bardhadaas gacanta ugu taaban kartaa dadamin kartaa dhanaanka haduu kuula yaraado wax yar ku kordhiso laakiin hadda aan dhanaan fiican ay leedahay inaa ku daro ma u baahno ma ku yaro yani qiyaasta u qiyaasay indhaha la aniga qiyaasay
وحاوي شيف هدات هواينا وحول بإندهك قياس كرتي تقادي وحاس إنا استعمال شمهيمة إذن كان وحير عصبكو درا كدي بفرتكو ددمي هدي دانان كي أعرفتي إنو كويريا حوغا عصبكو درسو أوكي كدي بحاسو قاتي سحن كفورنا دو حاسو ساري ورقاد لوغو تلقلي إنو سحن كالسارو si bardhada ee saxanka aad ugu dhigdhigin warqada hadaan heysanin saxanka saliid mari kadib bardhada saaro la warqada han ina heysatida ka sii fiican warqadan Soomaali meel walba laga helaa supermarketyada laga helaa in marka asxaabta sa u jeedaan bardhada hadu waa gadgadinayna yaani waxa fiican markii dubmeeso ina qaybta oo qolofka ah hoos marisid saasi qatar ku ta dhinaca rabta hadii u gadisnaato muhiim ma laakiin dhinaca oo qolofka leh hoos ina marisid sifiican u sii dubmeysa markaas aadi u dubmeysa soo hada diyaar waaye hada maadaama diyaar ay tahay foornada gelinaya ama ovenka kadib waxa inoo balan ah markay soo diyaar noqoto insha Allah asxaabteeda bardhadi waatana waxay foornada ku jirtay 30 daqiiqo ama nus saac sidoo kale bardhooyinka isku mid ma aha intaadan ovenka kasoo bixinin waxa sameysa hal xabba kasoo bixi dhadhami inay bisishahay 30 daqiiqo laakiin maximumka yaani waqtiga oo normalka ah laakiin bardhooyinka qaar waxaa jira oo 40 daqiiqo ama 35 daqiiqo ku bislaanaya sababtoo ah bardhooyinka isku mid ma aha qolofka saana uga fiiqi kartaa yaani hadaa dibsanaysid ina qolofka ku cuntid waata idin dhadaa waa idin tusaa ayadoo midi wax dhan kaaga baahneen saas uga fiiq qolofka meel iska dhig bardhadana kaliya taas ku cun hadii aad cuni kartid oo maxaa waay oo aadan dibsaneynin qolofkeeda ku cun waxa caafimaad badan oo anina aan sameeyaa aan ku cunaa in macala qolofkeeda qolofkeeda marka ku cuntid faa'iidooyin badan ay leedahay waxa kamid ah faa'iidooyinkeeda inay leedahay vitamin C waxa kamid ah faa'iidooyinkeeda inay leedahay fiber macdan leedahay soo asxaabta waa idin sheegay Google-ka ka baara faa'iidooyin badan ay leedahay qolofka bardhada waa ogaan doontiin insha Allah maant kadib maxaa ku soo haray hadirtaan saxankii ka soo qaaday kadib waxa ku diyaarinaya saxankii aa ugu talagalay inaa ku diyaari ileen saxanka foornada lagu muunayo kadibna waxa u sameynaya soos yaro macaan badan oo ugu talagalay in bardhada lagu cuno sida caadiga ah bardhada jibsiga markii la cunayo ka jaba lagu cunaa Soomaaha si dhadhan ugu sameeyo qofka ugu socoto aniga hadda waxa isku daraya kajab waxa isku dari doono arki doontiin insha Allah xoogaa kajab weelkan soo shubtay kadib waxa ku darsanaynaa mayonnaise mayonnaise iyo kajabka markii la isku daro iyo markii kajab bis ay tahay way sii kala macaan badan yihiin labadooda markii la isku daro zaa'id aan u jeclaa dooqayga waana huwa idinkana qaarkiin hadaa tijaabisaan inaad ka helaysaan labadooda isku walaaqaya kajabki mayonnaise-ka isku qaseena hadii mayonnaise-ka aw kale aan cabta kajab kaliya waa ku cuni kartaa hadba dooqaaga wixii aha sameyn kartaa qasab ma aha ina aan id raacid oo aan waxa aan sameynayo aan sameysid marka asxaabta saana isku qasee kajabki mayonnaise-ka si fiican isku dhex galineyna kadib hadda waxa soo qaatay بسباس شيدان او جدين رقبة براكو قران بسباس او مشيدن او بسباس كوسكوسان واي او تركي لغيلو لكي بسباس قدود عمل واي مشيدن او لكين وكوسكوسان يهي سو بسباس كاسا كور او درايا ادا محالي جري بسباس اهيسن قصب ما هنا بسباس كو درستو اسكرا فكرتا كوليل بسباس كان كوليل كيسم بدن كوليل يرو لي هاي سو ساس او جيدا او جعل هاي وانا عركتين بعديسا بيمكي ايميلاس والغي هلا dadka turki jooga sheega marka asxaabteeda waa ka sabarday sidaas quruxda badan ay ku soo baxday saanay diyaar kugu tahabo cunto kale hada karinaysid qada daag sameeyaysid bariis ama baasto ama maxalli dhigi jiray casho kale rooti beegar oo kale hada sameeyaysid ama shawarma sameeyaysid adu wax walba sameeyaysan kartaa ku cuni kartaa miis kale kula diyaarsanaysa kaalisk arag saasa loogu dardaaranayaa ma fahanteen macaan wallahi zaa'id oo macaan tahay bardho aan jeclaan jirnaa jeclaada bardhadan markaa bartay aadi oo macaan tahay mafaanteen saasa ugu daarnaysa bisbaaskaaga iyo kajabkaaga iyo mayonnaise-kaaga isku qasnaa sooskaaga ku diyaarsanaa bardhada dhiigan ku siinay waxaa ku dhaa horaa ka cuneysa maasha Allah yami aadi maaha casriya ilmaha uga dhigi kartaa ilmaha hadii ku joogaan aadi ugu fiicantay ilmaha bardhada adiga weyna cuni kartid mafaant xaajiga u sameyn kartaa martidaada u sameyn kartaa hada aniga caawa marka aad diyaarinayay fiidiyoga idin sameynayay ana casho oo waxaanu karsaneyd
جيد او قمدي عمل ايه او بلغر لدهايو دادك تركي جوغو يقانان كاس آن كعونيني مركا وحول بو او باهنتهي آن كعوني سامفهانتين سو صوص كنواكاسا آد او قرح بذن يهوون معاني هاي ما شاء الله عادي ماها بردادي اسمرك الاسكودا دارتو كلي يودا كدرقي بو عمتي كونو قنايان عشاوة كدين كرتا هدا عشاو فدود ربتي دو كالي آربتي دنا بريسي وحسك الآذن عونين كلي قد انت انا اسكو ديار سنة سوسكا اسم ديني ساكالسك ارك عادي ماها ما شاء الله مركا اني قواك انا بلقر كايدين شيغا سوغير او وحاك اسم يستي ملاي له يعني ملاي بردد واكو دح كرين كريا داكو هسنا لكي بلقر كنت اي كرسماي بردادن فورنا سي قشتي سي بردد معان بدن او عنا هول فضوديس واسمين كر سوغا دي بردد واسكو دح كرسن كريا لكي نه ملاهم ايو سعوني سمركاس بردادن فانتين قور ولا شيء يعني انا اسلع الشينونو انت انا عشكر اجين بردادينا يوم حالة ايه جيري بلغور كاس يسوغي داس جيت كاس بلغور كاس داجع الشيهين حيسينا سان سيدا اسمي وايدين سو قلنا يا موقالك لايك تيالي الابي نحارجينا انا كوديشين او نكفا ايدي دونتان ان شاء الله تجابي اكدبنا كومنتي يوسو قرا سيدا اي نقطة ان شاء الله.